goboladaasi kama talinayaan mana maamulayaan mana maamuli karo kamana talin karo qof aadan idinku raalli ka ahayn. inta saxiixday haddii aad raalli ka tihiin raalli ahaanshihiinay madax idinku noqonayaan, haddii aadan raalli ka ahaynina cidda aad raalli ka tihiina madax idin noqonaysa haddii aad la yidhaahdo. dowladda federaalkaana way hubinaysaa, way xaqiijinaysaa inay sidaa wax u dhacaan. heshiiskii Addis Ababa lagu soo gaaray kaas oon annagu dhinac ka saxiixnay ayaa waajibna dul saaran oo inaan ilaalino uu yahay ay tahay. waxaa waajibna dul saarana dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan wakiil ka nahay. ma aha keliya qolo gaara, hayb gaara, degaan gaara inaan wakiil ka nahay. dantiinna annagaa u taagan, dantana waxaan u aragnay midda ugu weyn inay tahay midda nabadda ah. dan kasta oo la leeyahay oo reer leeyahay ama qofi leedahay waxay ka dambaysaa nabad markii la helo, ka bacdii imaan kartaa nabaddii oo maqan ma imaan karto. We should keep Somalia above any interests. mar kastana waxay dhahayaan Soomaaliya waa inaanu kor uga qaadnaa wax kasta oo masaalix ah. That's the only way that will bring unity and peace in Somalia, if we uphold Somalia above everything.